ان اي سي ودا جيره او قبتين مامولكا غوبالكا سول او كقبسومي حافيسكا غودوميها غوبالكا سول وها كاسو قيب غلاي وحبنا وسيرا او كوسوغان مغالدا لاسعانود كولانكاني ايا دارنا حالدا نبدغليه برنامج كي شقدون iyo soo dhaweeyta madaxweynaha Soomaaliland waxana kulankaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Sool mudane Cabdirashiid Xuseen Carab Gargaar waxana hadaladiisii kamid ahaa sida tan Bismillaahirrahmaanirrahiim alxamdulillaahi rabbil aalamiin saaka 12 November 2018 kulankeenana waxa kulan ballaaran oo muhiim ah gudidii nabadgelyada wasiiradii wafdidii martida inoo ahayd saddexdi wasiirkii biyaha wasiirkii hawlaha guud iyo wasiirku xigeenka warfaafinta maayirkii degmada taliyaha qaybta ee gudida nabadgelyada barasaabka amurta inuu isugu nimi isuduwayaashii gobolka iyo dhamaan hay'adihii dawladda oo aan cid ka maqneyn amurta inuu isugu nimi muhiimadeeda lahayd bidu xaaladii guud ee nabadgelyada gobolka iyo horumarinta amurta laba waxay ahayd barnaamijka shaqo qaran oo isaguna ka socday muddo 7 ama magaalada oo aad moodo dadkii siyaala kala duwan loogu sheegay in tafsiir sax ah ka helin labada qodob waxaan rabaa in aan labada qodob xogta tafsiir ka bixino marka ugu horeysa shirka waa ku amaanay waan ku mahadsan yihiin dhamaan hay'adaha dawladda marka aanu sanu wuxuu ahaa wadardaaranku wuxuu ahaa nabadgelyada xoojinteeda iyo wada shaqayn guujiga lagtifa dawladdu inay isugu xirnaato aad iyo aad baan ugu mahadcelinaa waftada martida inoo inoo la joogto xukuumadda ka tirsan taa iyada saas inuu deerinaa amur dhamaan amuuraha jira wada jirka in looga qayb qaato dhamaan hay'aduhuna mid walba shaqadeedii gaarka ah ayadoo tahay hagaajin qoto horumarin haday noqoto nabadgelyada aad iyo aad baan idinku amaanayaa waadna ku mahadsantiin wasiiradana waa soo dhaweynaa mar kale qodobka labaad aan rabno inaan halka ka hayo loo ka cadeeyna aniga maayirka degmada iyo dhamaan lagu isku dhul murta shaqo qaran waa arinta muhiimadeeda leh muddo sanad ay soo socotay sanadka waxaa ka shaqeynayay hay'ada gaar loo askeeyay ogaaskeeda leh iyo dhamaan golaha xukuumadda muddo looga doodayay doorka amurtani leedahay ee loo sameeyay waa mid aad iyo aad u muhiim ah wahabkii shaqadani ay ku shaqeyn geli lahaayeen dhalinyaradu markii la hindisay ujeedooyin badan baa laga lahaa in dadka loo xaqsooray gobolada laga lahaa in dadka jaamacadaha ka baxaya ee degreega sita ay xuquuqdooda helaan baa laga lahaa oo ay aqoontu shaqeyso ay muhiimadeeda priority-gooda yeelato wa Cabdiraxmaan Axmed Oolkalsan TV laas